haatanna waxaad ku soo dhawaataan dhegeystayaal barnaamijka galka baarista. Waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Haaruun Macruuf. tobankii bishii maarso ee sanadkan waxaa xariga laga jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo dhismihiisu uu soo socday in muddo ah. waxaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ay u boqoleen magaalada Baraawe, halkaasi ay ugu dabaaldegeen munaasabadda ay magaaladaasi markii ugu horreysay taariikhdeeda ku yeelatay garoon diyaaradeed. waxay si kalsooni leh ugu dhawaaqeen inay ku baxday $4,300,000. hase yeeshee maalmo kadib farxadda furitaanka garoonka waxaa hareeyey wararka iyo muuqaalada ka imanaya magaalada Baraawe, kuwaasi oo tusinayay dhul ka mid a barxadda baabuurta la dhigtay ee garoonka oo diistay kadib markii ay u adkaysan weysay roob culus oo ku da-ay. maamulka magaalada Baraawe iyo hay-adaha maalgeliyay waxay ku adkaysteen in dhulka diisay uusan ka mid ahayn garoonka. fikradaha taasi ka soo horjeedatay waxay muujiyeen in marka la eego lacagta ku baxday ay magaaladu u qalantay garoon laami ah oo ka wanaagsan kan ay heshay. haddaba sidee lagu dhisay garoonka? maxay yihiin caqabadaha laga soo maray? lacagta ku baxday ma lagu dhisi karayay garoon ka tayo fiican? yaa iska lahaa go-aanka ah in garoonku uu noqdo mid jay ah? waa mawduuca barnaamijka galka baarista ee toddobaadkan. garoonka magaalada Baraawe waxaa maalgelisay hay-adda lagu magacaabo Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya ama Somali Stability Fund oo ay hay-ado iyo dowlado deeqda bixiya ku jiraan sida Midowga Yurub, Britain, Netherland, Norway, Sweden, Denmark iyo Jarmalka. maamulka Koonfur Galbeed iyaga waxaa loo xil saaray inay keenaan goobtii laga dhisi lahaa garoonkaasi. inkastoo magaalada Baraawe laga xureeyay urka Al-Shabaab bishii Sebtembar 2014, haddana maleeshiyaadka Al-Shabaab kama foga magaalada, waxayna si joogto ah weerara gaadma ah ula beegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. shirkadda dhismaha iyo maamul goboleedkuba waxay sheegeen in Al-Shabaab ay weeraro joogto ah ku haysay dhismaha garoonka, laakiin caqabadaha amniga waxaa weheliyey kuwa dhinaca juqraafiga ah. cabdullaahi aadan axmed black waa wasiirkii hore ee duulista iyo gaadiidka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. waxa uu galka baarista uga waramay sida uu ku bilowday dhismaha garoonka. waxaan xasuustaa 2016 laga soo bilaabo 11 jeer ayaan helikopter ku tegay aniga kula hadlaaya, annagoo raadinaynay oo mar walbana dad aqoon u leh arrimaha eraboorada aan geynayay dhulku haboon inaan helno. hawshaasu dhibaato badan baan kala kulannay. qalabkii wax lagu dhisi lahaa sidaan ku geyn lahayn muddo dheer ay naga qaadatay. meesha lafteeda oo runtii ureys badan hadday noqon lahayd marka nabadiidka oo dagaal badan ugula jiray, miinooyin loo dhigaayay 7 kilometer balaas 1 kilometer oo airport iyo isu jira ambareesi meesha la yidhaah 8 kilometer meesha magaaladu u jirtaa, adiga conflict badan oo aan kala kulanay xilligii aan dhisaynay ayaa waqtiga dib u dhigay. waxaad ka hadashay dhibaato inaad kala kulanteen qalabka iyo sidii loo geyn lahaa wixii lagu dhisay garoonka. dhibaatadaasna waxay ka imanaysay dhulka iyo meesha la marsiinayo oo amnigu xumaa, mise dhinaca baddaa soo marsiinayseen, mise ilaalinteeda? bal wax yar iftiimi meesha. labada arrimood. tan ugu horeysa qalabkii loo baahnaa oo wax lagu dhisi lahaa oo xamar yiilay oo qolada kambeniga ay haysteen sidii lagu gaarsiin lahaa ayaa dhibaata naga haysatay. sababtay tahay waa xamar iyo Baraawe in loo safro oo jidka la maro, dhibaato weyn bay ahayd. qolada Amisonaan la kaashanaynay, laakiin way adkaatay in safarka jidka Baraawe iyo xamar isku xiraba in la maro adkaatay. mar dambe oo isaan hawsha ku dhex jirnay waxaa bilowday in markab xamar wax ka daadayay markii jidka uu go-ay hor reedi oo Amisoon logisticadeed ee meesha tegi weysay. waxaa bilowday markab yar oo Amisoon ay adeegsanaysay, kaasoo haddana waxyaalaha lagama maarmaanka sida shamiindada oo kale ayay qolada kambeniga ay saaranayeen. labadaa dib way jireen. dib saddexaadaa jiray oo qolada nabadgiiska ah waxay dadaal badan u gareen, miinooyin badan ay meesha dhigeen inaan meeshaas eraboor laga dhigin oo meeshaas aysan caasimad noqon. dagaal
shaqaal aan kala joogsi lahayn inagu haya ayaa laftooda. qodob kale oo muhiim ah oo la isku qabtay ayaa ahaa qaabka loo xulay shirkadda dhisaysa inuu ahaa mid lagala tashaday maamulka koonfur galbeed iyo in kale, sida uu sharaxayo guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe oo xilliga uu xilka hayay ay bilaabantay shaqada dhismaha garoonka. Aadan Cumar Madoobe oo haatan ah isku duwaa xiriirka degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ku doodayaa in isaga laga talo geliyey xulashada shirkadda dhisaysa garoonka, inkastoo saraakiisha kale oo koonfur galbeed ay aaminsan yihiin inaysan maamulku wax loga ku lahayn nidaamkii lagu soo xulay shirkadda, aysanna wax ka ogeyn. Horta sidaaba markii wax la dhisaayo kanbariyada waxaa la geliyaa waxa la yidhaaha tartan ayaa la geliyaa. 12 kanbari ayaa tartan loo soo geliya degmada Baraawe dhisaan qolooyinkaas. Kanbariga hadda dhisay oo lagu magacaabo Buubaal ayaana ku guuleystay. way laakiin su-aasheedu waxay ahayd shirkadda markii la tartansiinayay qaabka loo tartansiinayo xulista sida loo kala reebayo miyaad ka qayb gashay mise aad la kumaanahay? Nuur Cali Buubaal, maamulaha guud ee shirkadda Buubaal Investment, waxa uu sheegay Dhin Ciise inuu si furan ku helay qandaraaska dhismaha garoonka. marka baadina qandaraaska yaa idin siiyay idinka? Anaga waxaa la siiyay qandaraaska Somali Stability Fund. Waa gartay, laakiin maamulka koonfur galbeed door muyuu ku lahaa inaad qandaraaska heshaan? Maya. Maamulka magaalada Baraawe ee xilligaas 2017-kii ama wixii ka horreeyey gacan bay ku lahaayeen qandaraaska inaad heshaan? hay-adda maalgelisa iyo dowladda Soomaaliya waxay ku doodeen in dhismaha garoonku uu qayb libax ka qaadanayo dhaqaalaha magaalada iyo inay dhinaca hawada isku furmaan magaalada Baraawe iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. xubnaha bulshada ee dhaliilaya garoonkan waxay aaminsan yihiin in marka la eego qaabka loo dhisay uusan garoonkani u adkaysan doonin roobab kale. hase yeeshee mas-uuliyiinta dhisay waxay dhinacooda qabaan in garoonka loogu talagalay diyaaradaha xamuulka iyo kuwa rakaabka oo qaadi kara ilaa 100 qof. waxay sidoo kale ku doodayaan in loo dhammaystiray hannaanka biyaha ka moosi lahaa garoonka. waxaa kaloo su-aali ka taagan tahay in garoonka laga dhigi karayay laami xataa qiimuhuba korha u kacee. hase yeeshee maamulka gobolka, shirkadda dhistay iyo maalgashadayaashuba waxay u muuqatay inay door bidayeen garoon jay ah. cabdullaahi aadan axmed balaag waa wasiirkii hore ee duulista iyo gaadiidka ee maamul goboleedka koonfur galbeed. mar walba garoonka inuu jay noqday iyo laami lagama fikirayni, sababtoo tahay fanka ay ku hayeen markaas oo ay noo sheegeen waxa uu ku filnaa weliba in keliya inta garoonka oo runweyga ay noo sameeyaan ayaa lacagtaas way ku filnay. weliba dalab baahi kalaa timid oo hadday noqon lahayd siligkii, hadday noqon lahayd terminaalkii, hadday noqon lahayd waxyaalihii kale oo eraboorka lagama maarmaanka ahaa, lacagtan baa lagu daray. oo xilligii aniga wasaaradda ka wareegay ayaa lacagtan ba lagu daray. lacagta markaa jirtay jaayga keliya in lagu sameeyey ayay ku filnay, marka laamina warkiisiba ma jirinba. waxay dhinacyadaasi ku doodayaan in jaygu uu yahay kan ugu habboon, isla markaana aysan suurtagal noqonin in la saaro laami. taasise waxay ku adkaatay dadka dhaliilsan inay fahmaan fulinta mashruucan. mid ka mid a saraakiisha la socotay dhismaha garoonka waxa uu galka baarista u sheegay in dhismaha dhabe laami ah uu ku kici karay ilaa $9 milyan oo dheeraad ah, oo ay la socdaan kharashaadkii qalabka dhismaha lagaga soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho. maamulaha guud ee shirkadda Buubaal Investment oo garoonka dhistay, Nuur Cali Buubaal, ayaa wax ka weydiiyey in marka hore garoonka loogu talagalay jay inuu noqdo iyo in kale. garoonka inuu laami noqdo go-aankeeda ma idinkaa lahaa? ma waxaa laydinku la heshiiyey inaad jay ka dhigtaan, mise kharashka kala go-ay markaasuu jay noqday? waa kala go-ay ma jiraan oo qarasha anaga kontraatina la siiyo ayaa ay ugu arko inuu jay noqon. jaygu
sameeyay ama ka bidwin waxaan hayaa dayrka ay social media soo gelayaan ma nin raashin oo jiro ku shaqeeyo loo soo diray oo ay barkadan sigaray wuxuu maal ku soo baxay in ay ku tagi karto diyaaradda 3:17 marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin 4,300,000 waxaa lagu dhisi karay garoon laami ah maxaad kaga jawaabaysaa waxaan kaga jawaabayaa dadku haddii ay damaqaan waxa ay ka hadlayaan waa problem meeshaan waa bacaad oo 15 meter hadaa qoto bacaadka ku jiri anaga dhulka inta badan 1.2 oo dhagax soo dhigna markaaska bacadida soo bilow anaga hadda hadda bubaan investment in lot of things we lost just money in that airport money waxa ka tarma lost karay na nafaan lost karay oo waxa ka qaadsaa suuqi jiri garoon kataas waxaan dhisay inay 2 sano iyo 2 bilood exactly korka kama hayo laakiin 2 sano iyo wishaanitii caqabado badan ka soo marnay baabuuranayo la qaasiyey dadaan ooga dhintay waxaan ka dhacdhacnay dhul aan dhagaxa lahayn sidaa la socotid baraawe dhagaxa ugu sokeeya wuxuu yaallaa 18 kilometer oo shabaab dhaxdiisa waxaa lagu kalliftay inaan 500 oo nin oo ciidan oo uganda iyo soomaali isugu jira inta moobida saarino meeshaan geeno qosaa dhagax lagusoo dardab oo dhib badan aad u badan laga maro waxaa lagu kalliftay inaan badda xeebteeda inta baabuurta soo mara 2 baabuur oo kamid ah badda qaada halka baaristu waxa uu helay dukumenti muujinaya kharashka ku baxay garoonka iyo waxyaabaha lagu bixiyey kharashka ugu badan oo u dhigma 23.2% waxa uu ku baxay buuxinta iyo cabaynta lakabyada isasaaran ee dhulka laga dhisayey garoonka laga bilaabo salka ilaa oogada sare ee dhabbaha iyadoo la xoojinayay adkaysiga dhulkaasi uu yeelanayo culayska ku dagaya kharashka labaad ee ugu badan oo ah 17.5% waxa uu ku baxay in dhagaxa iyo carrada lagu buuxiyo garoonka laga keeno deegaanka lagu magacaabo Embreso kharashka saddexaad ee ugu badan ee garoonka ku baxay oo ahaa 11.5% waxa uu ku baxay diyaarinta iyo silista garoonka gaar ahaan dhabbaha oo leh 2 kilometer iyo 2 wado oo ay kusoo jiireeyaan diyaaradaha iyo goobta diyaaraduhu ku istaagaan ee looga dego ama laga raaco iyo barxadda isku xirta terminaalka iyo dhabbaha diyaaradda lacagta ugu yar oo ahayd 3.3% waxay ku baxday calaamadeynta dhabbaha garoonka iyo cerfyadiisa mas-uuliyiintu waxay kaloo sheegeen in asal ahaan qandaraasku uu dhigayay in dhererka dhabbaha diyaaradaha ee garoonkaasi uu noqdo 1.6 kilometer balse ay goor dambe midooda yurub codsadeen in la dheereeyo lagana dhigo 2 kilometer si ay ugu degi karaan diyaaradaha waaweyn ee C-130 ee tasiiraadka u wada ciidamada Anison dokumentiga uu arkay galka baaristuna waxa uu muujinayaa in guud ahaan garoonkaasi ay ku baxday $4,300,000 dokumentigu waxa kale uu muujinayaa in lacagtaasi ilaa haatan la siiyey shirkadda $3,800,000 ilaa hadda ma cadda goorta shirkaddaasi la siin doono lacagta dhiman waxaa qorshaha garoonka ka maqan waxay ahayd sababta ay mas-uuliyiinta iyo maalgashadayaashu uga istaageen inay 2 milyan oo dheeraad ah bixiyaan si garoonkan dhibta daran laga maray looga dhigo laami inkastoo goobta DCI ahayd barxadda baabuurta la dhigtay ee garoonka horteeda sida uu galka baaristu ka ogaaday ilo kala duwan haddana arrintaasi waxay abuurtay walaac ah in maadaama dhulka uu garoonku ku yaallo uu jilicsan yahay intaas ay bilow u tahay cillado kale oo ka soo socda garoonka guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe isagu waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay inay magaaladu yeelato garoon horta sideedaba markii oo lambarki waad xisaab toban ku fakiri kartaa Baraawe sadexan ka warqabno xaawi Aadan ilaahay markii abuuray inuu hadda garoon maxamed siyaad baxa dowladdiisa dowlad caalamiyeed ama garoon loo yeeo haddeen inay garoon heshoos annaga aad ugu faraxsanaka aniga ahaan waa ku faraxsana garoonkaas allay lehe waxay nagu bixiyey khasaarad ayay keeneen aniga ma oran karo aniga waxaan oran karaa ka aniga ahaan garoonkaas baaqna
وأدرى الدولة الصومالية حتى كور الوزارة حذر مخيس قبضا بس حركة كجراين ونو بلقاضي مذا هو يروى العكس بحيانا ونو بلقاضي هنا إلا من نصارى يان كومباتي تخبنا قرون كاس أما نور حال الدوغان ما ملها قوضة شركة الدوغان الفتمنت أي أشتغن عن هردغي قضى خاسك صابسا لما يسترك القرون كا إيا هذا القوشتاغي قدومي هرى دقنا البراوي آدم عمر مدودي حتى أو حول كودي. maamulka koonfur galbeed waxay sheegeen in shirkadda istiqraarka ay weli ku sugan tahay magaalada Baraawe kadib kormeerkii ugu dambeeyay ee lagu sameeyay garoonka 15kii bishii Maarso ee ay soo dhaafnay. Waxay sheegeen in shaqadoodu tahay inay dhameystiraan wixii cilad ah ee soo baxa oo ay ku jirto inay ka shaqeeyaan xaqiijinta sidii biyaha looga wada moosi lahaa garoonkaasi, gaar ahaan dhulka u dhow terminaalka iyo wadooyinka aada garoonka. معروف أيقاسي أها أو سوجي دين أيسون الدياري برامش كاسي قلق بارس